ilaa dabada farta laga geliyo gaadhigay uma dhaqaaqayo wax dareena ma yeelanaya buu leeyahay ilaa dabada farta laga geliyo waa ciise qalanja walaalya rag wax niyo dad waxa jira saasaa jira walaalya ma qabin in sheegaya allah caafiyo waxaan u sanayaa ciise hadaba waan soo qabanaya isuga aan furay isuga inna lillah miskiinka inaan isagoo la yeeriyanayaaba inaan waxaa sii daynaba ahayn dadniyo dadku dad waalwaalan weeyaan soo si ku celi bay yidhahdeen gowar iyagaa markaa baxar ku gelinaya soomaaliya markii wixii la sii daayana soomaalidu dhib badanaa codku iga siibta ma doonayna sii daayo okay waa yahay waxaan soo qabanayaa qof ugu horeeya soo qabanaya وعليكم السلام هيك سجي قبل كده ولا لا ولا لا برضه يكسام ويان قولت جراد اوكي وايا نكنا سوق بنيا انا نقدا اني adiyad basu salaam ya sultan maalin wanaagsan jimcaha wanaagsan sheekh qabiil ka dowlad qabiil ka sheekh baantaan islander lander dadaay wani horta waxaan ku weydiinayaa okay dubante aan soo qabtay isug waxaan soo saaraya saddex kala soo saaraya amaa waqti aan ugu yar waan shaqaysanaynaa boxini ya sax waqtiga qof kasta laba daqiiqo qaadanaya haye qof kasta laba daqiiqo ayuu qaadanaya okay waa yahay qof kasta laba daqiiqo ma dhaafinayo guuleed baan siinayaa guuleed waxaad ii sheegtaa hana maxay isaaq ugu carartaa oy hawiyaha ugu cararaysaa isaaqa ma faji loo dhigayo laga toocsanayaa oo filinkan hawiyaha ka dambeeya fajida mise waa iska caadiyo isaaqba filinkan fajida wada ayaa wada wax se wax la wadaa laba daqiiqo jaanis haystaa horta bismillahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed taageerayaasha suldaanka intaan iyo markaan kaga soo gudbanayo horta fajigan waa faji uu daahir kasoo shaqeeyey sidaan ognahay oo ummadda soomaaliyeed ogtahayba daahir xaaskiisa sawreeda waxaa keenay gabar garxadsa keentay xaaskiisa ka hadlin no xumaan kama sheegayo dee ifahan madaxweyne xaasi uu ka hadlin adugu hadda kahor waxaa dhacday qiso sawir baa adugu gabadhaa sawiradeedii la wareejin jiray adugu gabadh baa keentay garxajisa ninkii daahir okay adugu waxaa dhacday sawirada markii la keenay ninkii odayga waxaan ma ayaa wata mahawiya ka toocsanaya isaaq mise isaaq baa laga toocsanaya waxay sheeg hawiya ka toocsanayay dadka reerka isxaaq maadaama ay yihiin dad yaroo iska gaajaysan ahaayeen daahirna marka hore wax badan hibanayay wuxuu ogaaday inay gaajaysan yihiin marka barnaamijkan buu soo abaabulay daahir wuuna maqlayaa wuuna joogaa barnaamijka markuu soo abaabulay si uu uga argoosto maadaama dee ay berigii sawiradii gabadha ay keeneen dumaashideena dee daahir wuuna maqlayaa waxa weeye adigu wuu ka badiyey sawir keliya keenay laakiin sanad buu khaniis waxa weeye hoos joojiyey ay baryayeen oo waxa weye xitaagabarbay noqotay waxaan kuuri filinkan fajida ayaa wataa fajida daahir baa wataa oo reerkan laba daqiiqo ku dhamaata waad maasan tahay waad maasan tahay waay waxaan siinayaa hiiraan baan siinay hiiraa soo dhawow war waa ku salaamay madaxweyne okay ciise qalanje gurigiisa in lagu weerarayna waad la socotaa codkan soo sii deynay waxaad ii sheegtaa sheekada hana ayaa ka dambeeya intaa ii sheeg maisaaq baa mahawiya ka toocsanaya isaaq mise isaaq baa ayaa toocsanaya niyaho madaxweyne horta iga xanaaqin su-aashaada waa kaga jawaabaa war hanaha ku dambaabin habna waa gabar soomaaliyeed waa gabar garxajisa iyadaa afkeeda ka sheegatay daahiraa wata iyo hebelaa wata iyo war ma adiga dir ma daahiraa ku wata aniga ma daahiraa i wato
dadkan niyo in luuqiyada u galay oo madaxweynooda calaacalayo oo Ilyas Burca qaylinayo Ciise Cabaad ay war waa dadkii lacagta ka goosatay gabadhan waa gabar isaaq ama ha tuuran hawiyo waxay u wataan hawiyo Soomaalnimada yaqaanaan waa dimuqraadi gabadhan dib nagu ma haysa anaga tolkeeda u aqoonsanahay intaas ay nagu raacsan tahay gabadhan anaga wax kale nagu ma raacsano waan gartay marka gabadhan yaana la bool xubteen hadda hadii la cadeeyo oo cideeda la soo cadeeyo wixii isaaq waxay leeyihin waa gabadheen waa gabadheen meesha xawadana waad arkaysay okay waa yahay isaaq maxay ula markasta uu la joog weyday oo hawiyo uga jecesha inta ay sheeg war gabadhan niyo gabadhan asal reer Muqdisho horta kowde waan gartay gabar qabiil taqaana iyo uqdadan ay isaaq iyo lafahan ay wataan iyo qabiilka ay wataan maba taqaanaba naagtan waxaas maba la socotaba marka ma isaaq waxay ku qasbayaan qabaalenahay ee qabaalnimo noo raacmay ku qasbayaan adu marka waxaad leedahay dhaqanka waxa haysataa reexa marka marka nimankan qowdhankana ma fahmaysa maxaad halkaaga masaasa gabadhan waa gabar maskiinada oo Facebook TikTok soo gashay lacagteeda loo daba taageeyay lagu aflagaadeenayo ilaah baan kugu dhaariyay qof lacagtaada kugu caynayo wax masiilaheed adiga isaaq waa gun gabadhan lacagteeda ku cayeen sidaas darteedna lacagta way ka goosatay adigoo dira tahay haddaan oo dir inta soo fuulo lacagtaada aan kugu caayo wax aad wajihiisid malaniyo marka gabadha laga xishoodo biri markay soo baxdo suldaankeeda hadlo yaa la dhihin gabadha waa isaaq waayo aad maasatay qadar soo dhawow laba daqiiqo chaanis heystaa horta sidoo oo salaamay waan dhowahay ma garatay waan gartay miyuu mowduuc aynaa ka hadlo maro ma fahantay aniga waxa aaminsanaa mataqaanaa gabadhaan suma dhihin aniga isaaq ay suma dhihin wax caddayn ama in bruf ma lagu haya gabadhaan in nina tawarta ma lagu haya ma gabadhan waa gabadh waa la garanaya si toosa laakiin waxa la leeyahay maxay hawiye u naas nuujisa ama hawiye ay inta badan u jeceshahay isaaq maxuu jeclaan waya sida hawiye u jeceshahay taasaa la shakiy meesha ku jira horda suldaan oo qofkan iyada lacag iska lama garatay waan gartay ana marka lacag la yaa qofka rabaa siinaa daarood ama hawiye ama waxa rabaa siinaa ma fahanti sax marka gabadhaan waxa ay misnaa diba idi tiraanay isaaq ahay garaxajisan ahay yani horta qofka lacag siisaas kale qofka warbuusay kara marka waxa ay misnaa inay gabadhaan gabartaa ma fahanti waay wax buu ma hayo ma gartay wax proof ah in inta ma hayo ma gartay okay marka waxa leedahay gabadhani waa isaaq laakiin isaaq oo ka xishoodaan hadd kulay bidu waxa sheegtay taa ma gartay an waxa improve kuma aanay taqtaa inaysan ahayn kuma hayba garat marka ma santa dhadhadna waa taagnaa saaxiib waa yahay dhadhad daayir soo dhow soo dhow waxa ku salaamay aniga oo sheekada u jiib badan baan u yeelaya warqay soo dhow daayir qofku isagu buu wuxuu sheegtaa loo raacaa mise wixii loo sheegaa loo raacaa ma isagu wuxuu sheegaa weeye idinku gabadhan hadday si isaaq ahayd isaaq qabadhi kartaan hadday isaaq tahayna waa isaaqba oo idinma baahna gabadhan haddii ay doonayso inay dadka soomaalida u caddayso qabiilka ay tahay adeeryaasheed baa jooga caaqil baa jira suldaan baa jira dadka demel muuse ee muuse caare odayaashoodu ha yidhaahdaano qofka magacaas wata waa gabadheennii waa innaga waa gabar reeshe isaaqa miidiyaha soo fadhiistaan waan gartay okay ado midda daahir weydinaya hana macluumaad kaste hadda codad baan sii daayay ninkasta oo Ciise Qalanje gurigiisa lagu weeraray uu ka baxsaday gurigiisa guri kale u tegay oo dhalinyare u hanjabtay dhalinyartana hawiya laga shakisay inay yihiin ama adu kolayba laakiin isagu ma cadayna laakiin uu ka baqay gurigiisa inuu ka baxsaday waxaan ku hayaa codad ma xalay la sii daayay haddana xaggana ka siida dadkii daawanayay maxay ahana markasta ula wadaagtaa hawiye codadka maxay ula wadaagtaa oo nimanka isaaqay codadka iyagu u fasaxilaayay waxa laga hayo ama inimadooda dhexdooda ama dadka kale daaroodka ama hawiye maxaa hawiye hal cod looga keeni waayey waxaana sii dayn oo wada isaaq iyo daaroode arma hadde laga shaqaysanayameesha shaqaa ku jirta fiiri aniga arrinta laba u dhigaya sidaad u dhigtay ma dhigaya si kale oo ka fiican aan kuu fahamsiinaya meeshaan
marka hore sharci ka socotay dad taarkad ah oo hebel iyo hebel iyo hebele ayaa far laga qabanay. Shaqadaas way qabsoontay, shaqadaas waxay leedahay tuugsi dawarsi ah, iideel waa ku tuugaa raalli ahaaw wayay way, taas waa gooni. Ta labaad waxay leedahay qayb shukaasi ah oo ah waa ku jeclahayey brabrabrabrabra tarab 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 tarab. Qayb saddexaad waa qayb siiga ah. Qaybta afraadna waa qayb muuqaal ah. Waa gartay waxaa si oo dhan baa jiro fayl garaysan oo bilaabanayo oo mususel ho qaybta hadda gaato cashada ayaa jirta. Okay, waa yahay codadkaasi adan midaan ku sheegayaa daahirow soo maaha in laga dhigo meeshii dayla waddanka waxaa lagu qabsadaa 4.5 ama dadkao dhan waxay ku qabsadaan xildhibaanada si waxaa lagu qabsadaa reer oo kale in meeshii hawiye laga dhex waayo oo meeshii la fasaxaw dhalinyar dira iyo dhalinyar daarooda oo soo leh halay diyaar. Daahirow horta waa ku salaamay, waa khada ma garatay inay xasuustidaa filaa marka horta wax video ma jiro, wax video ma jiro horta oo rag laga hayo mise waa iska hadal un qadarkaas xasuustee qadar qadarki gaadsana may kolay horta horta wax video ma jira horta mise waa hadal leh waxaan war rag baa jira gabadha iyago qaawo soo wacay fari murax soo wacay hey warna halta laa kusiina waxaa dhahdaa ni wax fiidiyo qaawan ragga yaa la ceebin ma garatay wixii codo fasax daahir laakiin wixii fiidiyo saaxiibo meesha ka saar taasa aniga qabaa aniga sa ku dhaha wallaahi ninka la hayo ee isagoo qaawan ka wacay waa laba nin weyn laakiin xalay inkastoo nimo badan ay soo qaadeen ninka la yidhaa kaysa kintir codsaga waa lahay isagoo qaawan oo way haysaa sida wadkan u hubaa isaga ninka la yidhaahdo Shaakir Ciisena labadaas soo qura haysa iska daa Ciise Qalanjo. Ciise Qalanjo isaga waxaa laga hayaa qoraal uu qoray baa laga hayaa. Ciise Qalanjo leeyahay hala ii ciyaar walaal waan ku barayaa ciyaar meesha qabiil baa lagu joogaa aad baa la isku eryanaya ninkasi qofkiisiiba u ciyaaraya ii ciyaar isaga qoraal baa laga hayaa laakiin ninka waxa la diidan yahay ninka iminka kaysa kintiro kale haddii lasoo bandhigo waxa la diidan yahay gabadha uu qabo ayaa hadhow dhibaato weyn ay ama damage ay gaadhaysaa laakiin gabadha iyada laftigeeda gabadha hana ayaana doonaynba inay soo fasaxdo fiidiyo da qaawan laakiin waxay tiri daahiro midaa weydinaya ma telegramka ayay gelisay mise lama ogola snapchatka xalaa la sameeyey groupki oo telegramka habaqlaysa groupka roo kale dadka xalaa la sameeyey hadda laakiin xalaa waxaa la geliyey sheekaysiga ah lugaha ma leedahay calool ma leedahay murqo ma leedahay ragyo shaarka bixinaa murqahooda tusaayo caloosha tusaayo lugahooda tusaayo waxaa saxa la geliyay qudusabka hor daahiro horta bowdi ragad maalin midba qaawo ma garatay way qofka waa ka khaldan ka tabaasha ma garatay adiga qadar ku jirtaa ka group ba ma weligeen la giftina ima siinaa kaas an horta gift ma diro inta badan laakiin wixii masaakiin caawiya ma faati way maasha Allah dhif aanad marka wani jasper wani ja marka horta kulay wax dhila ragaas kuna looga baxa laga qaleeyo de waa rag ma faati ma adigu wixii cod ah wixii codka wixii cod waa aad ma soo jiray sharci codku aan ka dhex bixiyay meesha ay wax qashiga ka sheekeynayaan iyo wixii xun xun waxaan soo daay kaliya allaw caawi codkaas aniga ma ahan daari cali suwaagi sameye ma garatay way wallahi isagee laakiin way laakiin iyo daahirow isoo dubiye midaan ku sheegaya laakiin ninka gabadha mana cayir mana soo fadhiisane ninka codkiisa ma laga reebo maya ninkaas alaa ugu talagale ninkaas waxa ugu talagalay shactalo waa saaxiibkii waa jecla waa sheekaysanaa marka waxaan rabaa way wuxuu leeyahay allahna waa laga badiyey daahiro inta ka hele daahiro balaataa ma garatay
واح كستو تيك توك خلاص هذه قفته هذه قفته صاحبه لو نقطه صاحبه ان نيورت واحد محا داير ورت قف كستو مشان قصب لا بس حاول محاوله صاحبته هذه وديال كسو جلسا واحد دوري يا واحد دوري يا واحد دوري يا انا ود البور بيعك تاع دتك واخي كو قسلان او باي انا وحنا كريتيف توبيك والله تضواك توبيك وانا سميا هذيك اللي باش بور بين قال سمح حلقه قبريا باش ديما بكرا دويا ما نجي سنا اوكي واي هاي دايرو ان يرسو قد ما سي ديريا وحيا سي داهي ولا يال سو واتساب عليك سو غراحي انا غرانيني ماسكر وانسكا قبطاي والله بالله وحا ليغا بلاوي هذا hebel ma tahay halkaan ma joogtaa noocaya noocaa ma tahay arintan ma ku dabadhigay hadaan arintan ka hadal ka harin sida uu naxsaha badan leh barta aad joogto waan ku iimaana waan yaa wariyaha tahay baan ku wariyaha waayo baan ku sheegay caawali daahiro ninkan ciisa qalanjo waa loo hanjabay gurigiisana uu ka cararay ninkani sheekadana gabadhana inta badan isagu qoraal iyo waxan buu ka adeegsadaa dadka weeraray وحما كوكتاي مساء وليكم مساء وقاعدين نيكا أرتك نيكا وحاوي نيكا حافظو قلقي سدقين ياي قديه سلاما قال قلقا قبر او قل حاج سوابر يوريسو او نينا عبرتش على قبع عنصر وقلقي سبناكا ودفتا مركا قبر وحي اذيك سيري ساهانا داد او ماشا الدقن او ماركا لو كدو ماشا او كام كارو كدو الدقن او رانهو او عبرتش على wiil oo gangis oo is aabir girta ii adeegsatay ninkaas waa ninka soo wacay oo wiiqana beetis u hanjoy oo dhahay oo kala gooniya mid kale habar jacladii ilaa ku dirawa wiilasha habar jacla sheedaan hawd yah gal joogay recognition ayaa ninka raadsanaya indirisu digaas indirisu saar indii sheegi walaalka waka sababtoo ah nin gurigiisa garanaya oo lambarkiisa garanaya baa wici karaya ciisa qalanja wax leeyahay in aad erkaan baa ku soo wacay guriga ku soo noqo guriga ka carari ما في يعني أقول جاي لقى عرره قف ولا ليه تليفون أنا تجرني إن ولي جينها قبلينا سومالية تليفون أنا تجرني ولي جاه يسكو قبل هديك له شك إياه وسواس ما تقوله سأل قولي أنا ما تك عرسا إن لو قدي ليه موت بركة نكر عيسى قالن شو لبعت هذا أو قبوا وقبل دي دور بحنتوس هو دلي وي إنه بعت إني دلي دوري لكنه كسب أحسن ولي مسكح لي ستيبة كنت تقول رجيز marka waxa raba arin baro ayaan ka hadlo dadba waxay leeyihiin dadka aan shaara fuudinaya daahiro dad arad badan baa lagu soo diraya oo inta badan hana ay kula wadaagaysa ee su'aasha dadka la daawanaya 900 la maskaxdooda waxba ku guuxaya hana inay gabar tahay horta sida wadka ayaan u hubaa inay garxad istaahayna waan garanayaa ama habar yoonis laakiin adiga oo nin hawiya oo waliba saacad oo habar gidira waa maxay waxaan ay ku soo direysa ee ninkii u dhawaa ay ugu dirilaada maxaa haysta gabadhan ma adaan fara ka haya ma waxyaabo kala ku caburisa marna inaad salaysay waan ogeyn adiga markasta waxbay kula wadaagaysa xalayna waan arkay qolkaaga inkastoo mar asoo eegay 4000 ku daawanaysay oo dadkan markasta ay ku soo direyso anagu maxaan u heelnaanay oo inoo soo dirilaada ما فرق أشهر ما كجوا بسترك هاي جوا به. أسكدر لو سأل بسكدر. إلى واحد في موقع قفته وإساق. ما كأنا. كلية أوقف وأرجع. قفته وأرجع. هاي. نذكر أنا وسامي ما كنا حلي هاي. أنا وندي واحد أو ولا هنا هو في هنا واحد برات واحد كبر أكسو ما يعرفني ماذا. أنا واحد السوشيال ميديا يميديا المدة كسو شقيني. ما كأذكر أنا وكنا حجرا صاحب ما كنا حلي هاي. dad ba ka samaystay mufaad qabiil kasta haado hadda waxa idin sheegaya waxa soo galay TikTok gabar garxajisa oo ciidagala ah oo milineera oo libaaxyada
saas ku daba qabanayso adigu ma qaan intii wiil doonto laakiin ayaamaha ayaama dhan bay rusheysaa carrada hay soo jeeda gabadha ma aqoon doonaan laakiin waa gabar ciida galaa lahjadeeda weli waa reer waqooyi tan waa reer xamar soomaali lahjadeeda markaa giftiga ayaa u diraysaa mahawiya u diraysaa mise isaaqa isaaqa iyo hawiya marka daayir waxaan dhinka samaynaya ka dhigantay maxaa wax soo galaysayd ku ogaan kartaa adigu caad u qeyb baa tahay ilaahay baa ogaan karay qofka soo socda gabar ila soo xirirta weeye oo rewoqooyiya oo tiri waxaan ahaa isaaq oo tiri waxaan ahaa ilaahay kuma sabad diiday gale xaji saabad yuri waxaan ahaa ciidan gale waxaan ahaa reer guureed reer suldaan guureed gabadhii kale bay isaaq diiday inay tu kale hadday timaado bilo la yidhaha hawiya ka dambeeya haddana inaad tii horeba la diidan yahe oo inamada ay leeyihiin anagu kuma ahabe oo hadday dhahaan anigu maxaga galay isagu gabadhii inta la caayo iyagu inay difaacaan gabadhoodii soo maa reelnimankan isaaqa gabadhooga lama caayi jirin isaaqu caayi maya gabadhaas waxayse ku caayeen intay libaaxyo siinaysa caayi mayaan markay libaaxyada ka joojiso laga yaba inay caayaan ma dhacayse wallaahi saddex boqol ku afar boqol kuna doolar ay ku isbeendigaranaysaa libaaxyo iyo giftiyo ay doodahooda iyo barnaamijyada geemkooda ugu ciyaarayso qofka aan ahayn isaaq muxuu afar boqol kun